أنت وعيد عيد مبارك بان لنهي وانا لحيا لواتك يتشور و تطبيع كنت كورا يا إله ما لنتي أنه عرك قال الله تطبيع كنت كورا ما لنتي أنه عرك إنجريس قال الله أفر عشان واحد قرن ملح بنان كنتم يوحين رعيك يلي سومالي وين oo ay la mid ah kooxdi jiraan Soomaaliya ee wixii naga qabsaday waa si looga qaranimada liban la soo noqonay 1988 baaqay buru 1988 baaqay buru mid ay umad ku tashatay baheen dadku markay tashadeen waxay laba sano xilka u dhiibeen SNM si ay u tashadaan ayay laba sano xilka u dhiibeen SNM way ku guuldareysatay xilkii labadaa sano loo dhiibay because civil war bay kalsi umadda waana way koobay sagaashankii dagaalkii sugayay dhacay berbere labadii sagaashankii dagaalkii dhacay weyn oogeyn shan iyo sagaashankii lix iyo sagaashankii dagaaladii dhacay weyn oogeyn waxay u soo gurmadeen ururka wixid oo markaas haysay hormoodka ee gudoomiyaha xisbiga maanta ee hoggaanka noo hayay isagaa u soo gurmaday haddii allah u naxariistay maxamed xaaji raaci in cigaal baa wanaagsanaa la leeyahay talooyinkiisi ku socday isagaa ku biiri geliyay multi party systemka isagaa ku biiri geliyay in loo afti loo qaado distoorka isagaa nabadda dhidibada u taagay war maxaa loo qarinayaa maxaa loo qarinayaa ee wax looga sheegaya weyda aad iyo aad baad umahadsantihiin labada xisbi ee maanta ka wada tirsan dowladda midna sharcidejinta jooga midna fulinta jooga maanta sharci darradayna haysa ee dastuurkii iyo qawaani iyo xeerarkii ka farcamayay nooc ay u samaysay wada arkaysaa markaasaa lagu leeyay dastuurka yaa la taabani guurtii halkaa iska fadhida oo u fadhida muddo kobi ayaa la leeyay dastuurka yaa la taabani oo markay baarlamaanka u gordhiyaan iyagu sanadka si dambaynay sanadka ka sii dambaynay markay baarlamaanka iyaga beliilaamaanti ku dhasheen 2019 ayay geliyeen aad iyo aad baad umahadsantihiin waqtiga oo inagu yara ogeen kelmad keliya ayaan halka ka odhanayaa in badan baa igula talisay ama ay soo weydiisaa maxaad isku sharci leedahay maanta halka waxaan ka shaacinayaa inaan u tartamayo jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga gudihiisa jagada madaxweyne ku-xigeenka ayaan u tartamayaa maanta aad iyo aad baan idin salaamayaa